innagaa iskale soomaali baa iskale dhulkeenni weeyaan een maalin boqolana dul degto diidnay diidnay maanta haddaan tan lumino oo oranma aan isku dayna inaan waddanka keeno oo maxaa la dhahayay dhibaatadu ay sii socoto yaa waxa weeyaan weligiina xornimo heli maysaan boqol sano oo soo socotayna xornimo helayn ma dhacaysaan idinidhi ma dhacayso adeerayaal ma dhacaysaan idinidhi aaway gabdhihii xagee isku xidheen warhadha ii sheega xagee isku xidheen aawa qolihii boodboodahaye maanta qolihii lifeka soo galahaye ee lahaa cabdi meel ku sheega cabdi meel ku sheega imaada imaada jigjiga bariis baa idinka soo horeeya imaada wanaag haddaad rabtaanna diyaar baa laydin yahay xumaaso maahan xabadu ninna caana ma siiso abiyow waxa weeyaan waxaan kuu dooranay oon durbaanka kuugu tumayna cadaalad inaad ka hadishid ood cadaalad aad samaysid waad samayn weyday ilma adeertaa ilma adeertaa baad geesaha dhigdhigatay waxaad damacday annaga shidaalkeena inaad oramo ku quudisid laakiin ma dhacaysaan guri day dreamin abiyo waad riyoonaysaa daawal madahabin waxaan idin leeyahay guulaysta ciidanka iyo shacabka waxaan idin leeyahay gacmaha intaad isqabsataan foodle inta idinka nooshahay dhulkiinayaan tallaabo lasoo dhaafin waan idin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarta heego iyo magaca dhallinyarta onelef labadaba waxaan u tacsiyadaynayaa marka hore dhammaan dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay oramadii xalayna soo weerartay innaga oo hurudna waxaan leeyahay intay dhimatay allaha u naxariisto inta dhaawici soo gaadhayna allah inoo caafiyo waxaan ku baaqayaa in aan waddankeenna ilaashanno waxaan u baaqayaa dhallinyarta bilow teedhi wixii teedhi ka yar baan u baaqayaa waxaan leeyahay haddaad oo nelaf tahay haddaad tahay d d s dhammaanteen waxaan idin leenahay dalka innaga iskale innaga dalkan innaga iskale hadduu gubto innagu inaga gubtay hadduu horumarana innagu inoo horumaray meeshan waa meeshii awowyadeen ehelkeen walaaladeen qaraabadeen dadkeennu ay lahaayeen ee dhaxalkeenni ah oromo way nagu soo duushay waxay inoogu soo duushay waa dhulkeenna oromo waa intaasoo milyan dhulkoodu kuma filla waxaa kaley u socdaan shidaalkeenna shidaalkeennu waa shidaalkii ugu qaalisanaa dunida crude oil baa la yidhaahdaa waxaan ku baaqayaa dhallinyarta heego in ay qoriga qaataan oo ay difaacdaan dalkooda waxaan ugu baaqayaa qof walbo cadagoo idiin soo raaca meeshuu joogo inaad ku gubtaan ad ku toogataan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wasalaamintiin dhammaantiin waxaa nasiib darro ah mowqif aan soomaalinimo haatan ka hor ku raadinay in la dadbay oon aniga faadumo ka mid ahayn waa hore cabdi siyaasad ahaan waan ka soo horjeedsanay siyaasadan waa laiskaga soo horjeedsadaa laakiinse nimankii meeshaa nala joogay kuma aanan fariin kuma aanan siinin inay baxaan ay oromo u tagaan maalinta ay halkan iskugu imaanayay naloo diiday qaarkeen inaan ka qayb galo fariintii la waday waan ogeyn waana ka dignay waxaa nasiib darra ah marka 27 years kaleeto oo rejiimki sidii militarized zone intay meeshan lagu soo celiyo dana khaasa dadka qaarkii inay ku yeeshaan waxaan leenahay dhallinyartan dirdhaba iskugu tagtay soomaalinimada waxay dhaafta ma laha waxaad wadaan soomaalinimo ma aha qaarkiin waa shaqsi jacayle waa runtaan ka hadlaynaa qaarkiin waa qabiil nacayb waa idinla soo shaqaynay waa idin ognahay annagoo idin jecelo walaalihiitiin qaarkiin waa qabiil nacayb seriously nin walba north america uu ka tegay dhulku idinku inaad joogtaan ma rabtaan kulligii inaad western wall iyo dibad aad ku soo laabataan baad rabtaan sidad baad qabtaan laakiin dadkii dhulka joogay in waddadii ugu saxsanayd ee xal lagu heli lahaa loo horseedo waad ka leexateen oo waddo kale aad ku abaarteen marka hadday arrintu ay ahayd marka horetaba kursi aan helo dema wax macno ay samaysa male waxba kuma kala duwadin kuwii aad eedeynayseen iyo idinkuna waxaan idin leenahay waa disaster wey masiibo soo habsatay wey dhulka tiisaa kuu imaatay dhulka waxaa iskale dadka dadkuna matalaa qofka soomaaliga iyo qofka soomaaliga kaleeto mowqif way isku diidi karaan siyaasad way isku diidi karaan laakiin gacan saddexaad inay mid kalkaasho oo midka kaleeto ku abuse garayso waa waxaad idinku diidanaydeen yaan leenahay aad ku eedeynayseen dadka qaarkii including cabdi maxamed cumar marka waxaan idin leenahay maanta midnimay taagan tahay soomaalinimay taagan tahay waxay taagan tahay hal isku duubnibay taagan tahay magaalada annagaa iskaleh dhulka annagaa iskaleh gaaska annagaa iskaleh xasilooniya nabad bay la rabaa magaalada idinka iskale dadku ha burburin inaan leenahay dhib yaan la samaynin baan leenahay sharaftiin iyo karaamadiina difaacaan leenahay bismi illaahi raxmaan raxiim
وحن مركه هوري أن هم هادنا قيادتك وقت جوده أسه هوري ليك سوق هذا إن كجواب بحيان فعل كي حماية ما أنت كدعي الحكومة ديان كسومالي إثيوبيا وح كلون إذا هم بلي أدريا دمان شعب كيس شرفت الوغ مرتي وهاول قال أنداس حكومة دا إذا كجاركا دمان أنت شعوب إثيوبيا نقول تاجرتي أرنتا إذا عمسن كحماتي وحن لا يود مسنتين شعبك سوماليت جودهان وحنديلا ما أنت متاج نحل ياس إلهين هم البشر يعني جاي وحيلي حشل يا وحلي يالي and ninki Soomaali wax ku yaalay Soomaali ba ku maxkamadeen inta ninka la ku yimaado in kaaga ma jarayo oo maartu maxkamad ku masaarayo waxa weeyaan Soomaali waxa ka dhashay ninki qarnigi 18aad Ingiriis markuu barbarax soo dagay ninki yiri ama anshuurta bixi ama guriga hooyada ku noqo Sayid Maxamed Cabdul Xasan buu ahaa ha waxa taariikh baan ku leenahay halku joogay markama abi iyo awgii halkay joogay maalinka ya xarkay cun jireen ma jirto kama ogolaan doono waxa aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa la yiri mando gabadhii sidii ma aha mando eed laga mando asxaan laga ma tago eed hadda filiye shacabka Soomaaliyeed haysti fahan baan leeyahay laakiin waxaan leeyahay dadka kale ee shacabka Ethiopianka ay nagu dhaxnool ee walaaladeena xataa dadka oromada ee walaaladeena inagu dhaxan inaga nala jooga yaan wax yeel yaan wax la yeel dadkan yaan waxba la yeelin dadka anaga system baan la dagaalaynaa system shuuci ah oo raba inuu 9 sano dambe dib noo haysto yaan la dagaalamaynaa lama dagaalamayno wax qoomiyada dadka soo dadka oromada ee guriyeena ku nool ee walaaladeena yaan la taabanin dadka xamaarada ay walaaladeena nala dool yaan la taaban macbuudiyadana yaan la taabanin meelaha dadku ay maartay inuu ay dadku in ay dadku waxa weeye inay nabadeena ay arkaan oo dadku ay nabad arkaan dagaal ma wanaagsano laakiin markay noqoto in lagu soo raadso shantaadu in ka xani sharci ka maciliyo waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed meel kasta joogtaba aan dalkan aan hadda u dagaalamayno shanta Soomaaliyeed meel ay joogtaba dadka ka soo jeeday xurimadooda u dagaalameen maanta waxaan u baahanahay in lagu midoobo oo naga qabto cadagoon la taageero بسم الله الرحمن الرحيم وحويان مهمد ماشا معناها ما انت ارمي سومالو دحيسا ووحي انو عن لها انتا كقادو و one main reason و معناها كونفلنتيكا كان and we disagree a bit to get 5% of my natural gas that's not something we're gonna happen The second thing I'm talking about with Abi, we have a right to get our independence. That's not something I'm going to negotiate. I'm sure you don't like that two things. That's why you pissed off and you come to Jigjiga. My brother, you are dreaming. The other thing, when you're trying to get my hero, you just fail and fail and fail all your life. I'm sure Abdi will gonna stay and you are the one loser and you will leave the position that you are as soon as possible because you are playing a hero guy. A man who knows how to protect his people. A man who knows what he's doing. You are too fast, too aggressive. We call you the Donald Trump of Africa. Do you know that? Marka hadalka waxaan ku soo gabagabeynayaa inay dadku fahmaan Ethiopia isma hayno Oromo iyo Soomaali maanta waxay isku haystaan gaska 5% ka qaada iyo ka qaadan maayo xaq baan u leeyahay inaan go lambar qodobka 39 baa labada arimood baan la isku qabsaday haddii labada faantay waan kugu soo duulaya waan ku qabsanaya wax kale meesha mool aad baan ugu mahadcelinayna Soomaalida Soomaalinimada Soomaalinimada macnaha garatay ee noo hiilisay aad baan ugu mahadcelinayna waxaan u mahadcelinayna shacabkii ku noola magaalada Jigjiga saacadda iyada
سيدا دقسها بدن له وجوتشوا أبي وحنو تعسينا يا دمان لو إلا اللي حد نقف شعب كيس سوماليات أكو جري وذي ماشانا يينا تعسينا ندريا كنا جليسان والشهيدين يا وحكرون أم هذا علينا يا ويلش نيو بوليس كا دربجة أرجعها أنت نمان كورام وصاو فيرين أي قدر صحرين ركعين أو حتى قرية معناها كيف كقبان كروين ودارست جايس أو معناها الله وتر قري آه مرك واحد وين ورالله ده كعقب صدر شعب كتير ده حد ذي يلا نيو قشنا مرك هذا كسيد هرين مايا أنت كسوقيب قشنا بعد ما تنتهين سومالي ملك ستوي شوكتر وانو هذا علينا سومالي وامد ملك على قي قيبنا يو ما أنت أبي أنا إلهي بمن نوكا صدر مدي يا من كده هنا وانو مديس يا ها هول أنا قبل كرو إن من ييرس وقبي على ذي بلاين الدلوت يا دقيقة أنا قصرت خير الله أكسي أنا وان هلا يا ما أنت بدي جيو كرزية بسم الله الرحمن الرحيم أنا ما كرفون كرت سكمار نفعيني لكن ما أنت بدي جاب بيو كرزية هاي أنا هلا إيري بان كده رهيا أو أه محو هاي أبي وسيدو أشة غفار مالهم بنقطعتي marka waxaan jecelahay inaan ku daro oo ku dhawaaqo aniga oo ku hadlahay gudiga jaaliyada magaca oo nadaf magac walba oo jiraba waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo inaan go'ayno hadaan Soomaalinahay sharci dastuurka Itoobiya ayaan u ixtiraameynay maanta waanu go'ayna Soomaali baannahay Soomaali baannahay assalamu alaykum farintan okay this message is going with Abiy Ahmed I think this guy is so thirsty and so aggressive, and he's so first. So I would like to tell him this message. This gas and this land is Ogaden region and Ogaden gas. And we will not accept it if my people live in that land. And I would like to say also, this land is 35, my grandfather dead, with this oil and this gas. And you cannot even try to even get for 1%. Never, ever. And you will not come back to our region, Chikchiga, and also Ogaden region. Never, ever. You will not back. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله هدي الله إسرار هرت ديج لي جمه لي. أنا قساك وحاسك قان صدي توتة إنت ملها إيران سنة ملها إيو ترتان أنا رح تركان كيف قلي لها سيدا فهمتي أه. مرحلة دايد هرت هالكاس أي مريسي. أولنا نلقو مسوا هواي سنشرين نلقو ما نسوا دولي شرين لكن غاسك غاسك أوو يا شيا أصعدنت أوو كأوو أيا أصعدنت لقمنا يا بين ده لقو قات مركو حنلي هاي أنت سكوت دايد حلفا دي كل حلفا ودتين من كانوا صاك عصي حلفا دي يجابون حلي أرتبيور بعدين رعدين كوي دل شوغا يا كوي دبت شوغا بهيجن بانو نهاي أو أنكال هرلا هاي سيدا رمتي أه وحن آد إيه آد وقوم هاد علينا يا أون هل كانوا قم هاد نقيا دمام بشعبك سومالي دا إتوبيا مركان إلى هذا دي دي إس أي لقى حمان تكجا ساري وحلا وحي وتن يجو هب كوديبا كجا رب تمشى أيام هو تأد وقوم هاد علينا يا ما هاد الله بعد وحن علينا هيا نمكي ليو بوليس كها السيد اللي بحيدي لقى بق جري ما دحين كور هبين إياه معلن ما دحين كور هاشيرو هاشيرو الله يبوليسكو هاشيرو الله وحنا هم بليين يا حلي يا ذا الله يجي هانتي أي كوشي نودا هاشيرو هاشيرو الله يبوليسكو هاشيرو أو وحنا هم بليين يا حلي يا ذا الله يجي
hantiyay guushiina badda waligimba chirochoga ona lefna haguulaysato aan guulaysano habeen iyo maalin isku tag Soomaaliyeey isku tirsanaada kulligin macaarid iyo maxaafid maanta ma kala lihin halbaanu nahay soo isku tirsadae habakiina daagdarane taageera waligiine guul iyo gobanimo soo isku tirsadae habakiina taagdarane taageera waligiine ogaadeen yaa dega yaa dunyaa dhaqan jiray ku dabaal jiray geel ogaadeen yaa dega ayaa dunyaa dhaqan jiray ku dabaal jiray geel annaga iskala dalkaniyo guul iyo gobanimo saa idinka rayno baan mar walba idinka raynaynaa waagaag aan geeridu dhibaysa waagaag aan oo dhaqaaqdo kuwaad waalidkood iyo walaalkood balaysa weyrahaya moogta guul iyo gobanimo waagaag waagaag aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan jaaliyadda barnaamijkeennii maanta aynu ku taageeraynay dowladdan halkaas iyo halkaasaan ku soo gabagabaynaynaa waxaan idin leenahay dhammaantiin guul cabdi maxamed cumar guul dhammaan ma garanaysaa shucab weynaha dowlad deegaanka soomaalida guul baan leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi